casharkeenii hore waa nagii soo aragnay ee ku saabsanaa siduu mendel experimentiga iyo tijaabooyinka uu sameynayay. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa tijaabooyinkii uu sameeyey, mid ka mid ahna soo qaadanayna. Haddaad fahantaana waxaa dambe oo dhan ama astaamaha dambe oo dhan idinkaa furfuri karay. Kelmadda mono waa la garanaysaa monohybrid inheritance ama waxaan odhan karanaa monohybrid crossbreed oo dhan wasmaan. Kelmadda mono waa maxay? Mono waxa weeyaan waa one weeyaan. Waa monohybrid inheritance ama monohybrid cross waxa weeyaan marka hal astaan la dhaxlaayo keliya. Hal astaan oo keliya marka la dhaxlayo lasu cross gareeyo waxaan odhanaa waa monohybrid baan odhanaa. Haddaynu laba astaamood ka dhignaa arrinta maxay noqonaysaa? Dihybrid cross baan noqonaysaa ama dihybrid inheritance baan noqonaysaa. Marka monohybrid inheritance maxaynu ku sheegi karnaa? Monohybrid inheritance waxaan odhanaa refers to waxaan tixgelinaynaa the inheritance dhaxlista la dhaxlaayo of single character only. Hal astaan oo keliya marka la dhaxlaayo waxaan odhanaa waa monohybrid cross. Haddii astaantii astaan kale aynu raacino aynu laba ka dhigno laba mono marka isu geeyo maxay noqonayaan? Dhaayba noqonayaan. Dihybrid cross ama dihybrid inheritance noqonayaan waan arki doonaa iyagana. Haddaba eeg imika halka waxay noo yaalla waxaan isu cross gareynaynaa seed purebred. Kelmadda purebred waxaa la macnaa kelmad hore aynu soo dhiganay xisadii hore oo ahayd homozygous. Kelmaddaas waa la macnaa. Kelmaddaas waa homozygous. Purebred round seeded plant geed saafi oo ah ininyaha round seednimada ayuu saafi yahay. Yacni ma barxana. Waayahay wit waxa lagu cross gareeyay ee purebred ee purebred wrinkled seeded plant geed wrinkled seednimada ama shape-kan wrinkled-ka uu yahay saaf waa. Inkastoo uu wrinkled-ku recessive yahay mar hadduu recessive yahay inaad jeer waxa weeyaan recessive waa pure shayga dominant-ku baa laba wajhi yeelanaya. Which dominant-ya oo homozygous oo pure iyo which heterozygous oo barxan. Marka labada geed ee saaf waa mid kastaaba shape-kiisa round seednimada iyo wrinkled seednimada ayuu isku cross gareeyay mendel. Marka imika maxaan ka hadlayaa markaan leeyahay round seed iyo wrinkled seed maxaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa hal astaan oo la yiraahdo seed shape baan ka hadlayaa. Mar haddii hal astaan tahay waxaan odhanaa marka waa monohybrid cross ama monohybrid inheritance baan odhanaa. Way mendel haddii muxuu sameeyey cross wuxuu isku cross gareeyay ee purebred geed saafi waa round seednimada. Wait wuxuu ku cross gareeyay ee purebred wrinkled seed plant geed shape-ka seed-ka ee wrinkled-ka saafi waa ama shape-kan ininta ah ee busbuska saafi waa ay isku cross gareeyay. Inta markaan marana hadaba hinta iska yaraynaa eegna genetic representation markaan doonayna hab genetic ahaan inaan u soo bandhigno labadan geed oo isku cross gareeyay astaantan isku cross labadan astaamood isku cross gareeyay mendel. Halkan de astaan ay ku saabsan seed shape-ka labadiisa formi kala duwan ee isku cross gareeyay mendel markaan doonayna representation ku sameeyayna soo bandhigno waxaan eegaynaa marka waxaynu isticmaalayna ama tooliska isticmaalayna inoo saamixi doona inaanu si dhib yar isugu cross gareyno in eeg doona genetic representation waxaan ku soo bandhigi doonaa hab genetic ahaan aanu soo bandhigaynaa monohybrid cross-ga ama monohybrid inheritance isuxu noqonaya isyombino xaggan hoose laynagu tusay waxaan isticmaali doonaa by using diagrams ama arrows iyo diagrams baan isticmaali doonaa markaan soo bandhigayno genetic ahaan aanu kusoo bandhigayno isku cross gareynta labada shayba ee sirka ama waxaan ku soo bandhigaynaa table here la oran jiray Burnett square ama checkerboard baan ku soo bandhigaynaa. Way halka markan marayna hadaba halka markan marayna aanu doonayna inaan ku soo bandhigno habka format baan doonayna inaad raacdaan. Formatka ka leexleexan in arday formatkaas waxay noqonayaan maxaynu ugu horreysay inaan isku cross gareynaa dee labadan jiilkan aan isku cross gareynaa parents bay ka imanayaan. Waa inaan horta ogaanaa parents waan qorna koob waxaan oranayaa parents baan qoraya labadan geedan isku cross gareynaya waa parentiski baa noqonaya. Welibana waxay noqonayaan B1 baanu qaadanaynaa. B1 waa maxay? Waa parental generation one weeyaan. Jiilka koowaad waalidiintiisii bay noqonayaan. Waa parentiski. Laba kelmadood aan xisadii hore soo qaadanay baa jira oo ahaa genotype iyo phenotype. Labadan waalid ee labadan geed ee parentiski aynu qaadanayno ee aan dhirta ka tafiirinayno inaan isku cross garayn doono waa inaanu naqaanaa phenotype-kooga, muuqaalkooga phenotype waa muuqaalka iyo genetically waxa ka sameysan yihiin genotype-ki waa naqaana labadaas labadaana waa inaan naqaan phenotype-ki iyo genotype-ki parents phenotype-ki genetic parents halkan kala soo baxay waa labada geed inaan isku cross gareynina mid wuxuu ahaa waa purebred round seeded plant waa roundy
سيركلكاس أي علامات النقاية وكاس واي لبنان السegregation كسمة عيجنا وكان segregation كسمة عيجنا segregation كسمة وياي way adeen kala saarno waa kan waxa noqonaya wakas inuu ku xanno subax markaa maxay noqonayaan waxa noqonayaan gametes kibi noqonayaan waa gametes ki waa gametes kibi noqon subax oo kun gametes gametes ku calaamad waa circle-ka aynu ku dul qorayno calaamada ay circle-ka gametes ki calaamada noqon qonso hada waxaan sameeyna markaa inuu genetic representation sameeyna waxaan ku muujinaynaa ama by diagram baan ku sameynaynaa ama waxaan isticmaalnaa by Punnett square baan isticmaalnaa ama checkerboard waxa isku macnaa Punnett square iyo checkerboard waa isku macnaa probability table inta waa isku macnaa waxaan sameynaynaa hadaba bal by diagram baan ku sameynaa by diagram baan ku sameynaa ee waxaan sameynaysaa ardayo ee waka arrow gaar saas ma sameynaysaa soo dejisa wakas waxaan ku cross screenaa kan oo bas sidii sagas ka deejin sidii kan ka soo jeeda gametes-kiis falaad waxaan u sheegaysaa jeedii inuu sheegaysaa waxa noqonaya hadii jeedna wax xagga qoraalka waxa loo reesinaya ee dominant-iga waxana la dambaysinaya recessive wakas way ka wansi hadana isaga uu soo qaado waa kan waxaan ogaanay arkabitaal buu waxaan ku cross gareeyaa gametka kale ee obstetriska ku cross garee falaad waxaan u sheegay wajeeda wakaas waxaan waaray inaan gametkan labada gamet kale ayagana ku cross gareen way kan soo qaado car kan ku soo cross gare wakas waxaan waaray gametkan inuu kaa ku cross gare wakas waxaan ka dhameystirnay habka aan ku sameynay maxaa loo yaqaan oo by diagram by diagram baan ku sameynay Punnett kan weyneeg doona waxaan soo baxay maxaa la dhahdaa markaa hadda waxaan oranaynaa waa first filial generation baan oranaynaa waxaan soo baxay waxaan oranaynaa waa first filial generation wajihii kuwaad soo baxay in oran maxaa la soo gaabsadaa waxaan u soo gaabsanaynaa F1 generation F1 generation baan soo gaabsanaa haddii waxaan eegina ubadkan soo baxay ama dhirtan yar yar ee soo baxday waxaan inoo soo baxay waxa la naga rabaa phenotype koogi iyo genotype koogi baa la naga rabaa marka waxaan qoraynaa phenotype ratio iyo genotype ratio iyo waxaan qoraynaa genotype ratio ayna qoraynaa
waxaan oranayna markaan wax soo baxay adlaad ugu fiirsaarday halkaan waxaan hore ugu soo hadalnay imika ag run seed shape waxa weeyaan waa dominanty wuxuu sheeqinayaa arrin kale seed shape waaye garanay waa kuwa halkan isugu yimid r capital waxay u taagan tahay waa aliilkii run seedka r small waxay u taagan tahay waa aliilkii arrin kale seedka kii runkii oo ah sheeqihii oo dominanty iyo arrin kale oo ah recessive la sheeqihii markii meel isugu yimaadaan waa kaasi keebayn akhriyayna waxaad akhriyaysaa ka capitalka ma akhriya kaasi wax dominant garanaya imika marka kan waxaan odhanaya r capital waxay u taagnayd run seed buu taagnayd marka waxaan odhanaya markaan akhriya genotype-ka waxaan odhanaya waa run baan odhanaya this is run this is run this is run this is run dhammaan wada run bay noqonayaan marka phenotype-ka offspring-ka soo baxay dhammaantood waxay noqonayaan waa all run bay noqonayaan marka all run baas genotype kalina aynu qorno marka genotype of spring soo baxay dee mid waa in wasku wada mid haddaad tiraahdo waxay wada noqdeen sida erwin r yar afartiiba waase haddaad doontana waxaad tiraahdaa waxba ha odhanaya simbol waxa iska tiraahdaa phenotype waxa weeyaan waa r yar erwin simbol waa intaas waxaa laynaga rabaa haddaba arday waxaa laynaga rabaa imika waxaan soo saarnay f1 generation waxaa lagu odhan doonaa f2 generation soo saar baa lagu odhan doonaa intaa hore lagaaga shaqeeyo lagu siiyo f1 generation dhammaan waxay wada noqdeen all round genotype-kiina waa kan waxaa lagu odhan doonaa f2 generation soo saaren ama jiilkii labaad jiilka labaad saynu soo saarin bal aan isla egna jiilka labaad qaabkaynu soo saarin jiilka labaad markaan doonaya inaan soo saaro haddaba ama f2 generation inaan soo saaro halkeeban tixraaca ka qaadanaya waxaan qaadanayaa wixii soo baxay f1 generation ayaa barentskii noqonaya wixii f1 generation soo baxay ayaa barentskii noqonaya bal waayo hadda waxaan samaynaynaa maxaan ku bilaabaa formatka ka tegin haddaba waxaa standard noo noqonaya formatkaas standard noo noqonaya waaye maxaan soo qaataa waxaan odhanayaa markii hore b1 baan idhi parents baan odhanaya parents waaye kii hore wuxuu ahaa parent 1 buu ahaa kan muxuu noqonaya waa b2 oo ah parent 2 buu noqonaya waa jiilka labaad waalidiintiisi bay noqonayaan ama parentskiisi sidii caadiga ahayd maxaa formatka noo qornaa barentskan waa inaynu helno phenotype-kooga iyo genotype-kooga kaasamiin waxaan odhanaa markaa horta phenotype-kii iyo maxay iyo genotype waa inaanu qorto markaa xaggee baan phenotype-ka iyo genotype-ka ka helaya dee wixii soo baxay f1 generation wixii f1 generation soo baxay phenotype rishid iyo f1 generation muxuu noqday waa room genotype-gii f1 generationna waa kan r wein r yar waaba intaaba de meel kale uma tegeysid marka waxaan odhanaynaa parentsku labaduba waxa weeyaan waa room waa room waxaan ku cross garanaynaa rin kale room seedin misna run seedkii ayaan ku cross garanaya waa genotype-kooga sheeg genotype-kooga waa kan kanu noqonaya kanu soo qaado genotype-kooga markaa wuxuu noqonayaa r wein r yar iyo r wein r yar maxaan samaynayaa lowgii aynu gamits ku soo saari jirnay ee la oran jiray low of segregation kiban isticmaalayna waa low of segregation waa low of segregation-kii waxaan samaynaynaa marka gamitskii aan kala saaro gamitskii aan noo soo baxaan waa kan gamitski waa inoo soo baxay gamitski waxay noqonayaan labadan kala saar waa r weyn iyo r labadana kala saar waa r weyn iyo r yar waa anafiskii selefishinku maan ka hadlan waay waxay noo soo baxay gamitski waa inoo soo baxay gamitski waa inoo soo baxay maxaynu samaynaynaa markaa hadda bal haddana aan bydiagram ku samayno aan ku soo bandhigno bydiagram sidii caadiga ahayd eeg maxaynu samaynaynaa falaadhaas eeg saasuun dheh meel fog baa geyn wakaas
artaas oo dhigo waxaan horaysiinaa hadii jir qoraalka ka dominantiga wakas in opposite sagas ka game tikisiin ku cross garan wakan wayay waxa noqonaya arwin wakas way maxaan sameynaynaa dana isla isaga oo soo qaad eeg flaada saas mudan saayir waxa kale ma sameynaysid intaad la qabsanaysaan idinku waxaad isticmaalaysaan masterda isticmaala masterda wayay waa kan arwin gaamidkan aryar agas haddana waxaan sameynaynaa gaamidkan baynu aaray in labada gaamida kale aanu ku cross garayno way kanaan kusoo cross garayna agas kebin horaysiinaa qoraalka kan kabitaalka inu horaysi sidana waanu qori karaa sidana waanu qori karaa laakiin waxaa fiican habkan aanu qorto bas waxaan waxaa dhay kan inaan ku cross garayno kaas way laba arayar waxaan noo soo baxay maxaan odhanaynaa markaad waxaan odhanaynaa waxaan noo soo baxay odhanaynaa kii hore wuxuu ahaa first filial generation ma second filial generation binu noo jiilkii labaad second filial generation binu odhanaynaa ubad kaa soo baxay odhanaynaa waa second filial generation binu odhanaynaa ama waxaan soo gaabinaynaa waa F2 generation F2 generation waxa laga rabaa dab F2 generation waxa laga rabaa sidii F1 generation oo kale phenotype ratio iyo genetic ratio ina soo saar wayay waxa laga rabaa phenotype ratio iyo genetic ratio ima ka eegto salaan waxaan oranaynaa phenotype ratio waxaan oranaynaa kani muxuu noqonayaa laba arrow waaweyn laba ayaa arti weyn lahaa rows baa lahaa sama waa room kani arrow iyo arrow yar keeba aynu akhriyaynaa ma ka yari mise ka weyn ayaa powerka yeelanaya ka weyn waa room kan kana muxuu noqonayaa waa room laba arrow yar maxay noqonayaan waa ring kalid marka imise room noqday 1 2 3 baa noqday waxaan oranaynaa marka waa 3 room baan oranaynaa 3 room into 1 ring kalid baan oranaynaa 1 ring kalib into 1 ring kalib baan odhan way halka markaan taagan ahdo waxaan u baahan ahdaba halka markaan taagan ahay genetic ratio way bal genetic kan isla leegna ahdo genetic kan kaad balkaad ugu fiirsada saddexda runka markaasan saddexda runka kan waxa uu ku sameysan yahay kan waa homozygous waa pure weyn laba ar weyn buu ku sameysan yahay waa saafi buu yahay runsiinimada kan wuxuu ku sameysan yahay ar iyo ar weyn labadani marka macnigu waxa weyn way badhxan yihiin waa hybrid marka genetic make up kii ku kala duwan yihiin laakiin muqaalka bisig midina kan waa run marka aan eegno muqaalka aan eegno kan waa run kanna waa run kanna waa run kanna waa ring kalid way muqaalkii saddexdan muqaalkii was kaga mid saddexdan mar hadii muqaalkiisa ka mid yihiin phenotype-kii waxaan oranaynaa aniga saraacnay oo 3 room baan oranaynaa way hadda waxaan eegina genetic makeup ahaankii ku kala duwan hawi ku kala duwan kan waa homozygous kan waa heterozygous marka waynu kala qoreynaa waxaan oranaynaa 1 laba arrow waaweyn into labadan was kaga mid mid ka soo qaado 2 qor qoraalka mid ka soo qaado into 1 laba arrow yar yar mid kalena idii sheego hadii jir sheega dominant ka ahay
laba Facebook imanaya waa wajigu homoseges yahay iyo wajigu yahay heteroseges oo barxan yahay hadii iyo jeerna sheega recessive-ka ay hal wajigu ku yimaadaa oo wax weyn hadii jeer oo biyo rasow haddaba ay kan ruunka iyo ay hadii imka laba iniyood lagu dhiibo lagu raado labadan iniyoodba waa run seed ee waxaad sheegtaa ka saafiga asheeg soo saar waxaan arki doonaa sharciga lagu kala saaro waxa loo yaqaan test cross waxaan ku kala saari doonaa sharciga la yiraahdo maxay test cross baan ku kala saari doonaa sharcigaas aan ku kala saari doonaa homoseges-ka kuwa ah iyo kuwa heteroseges-ka waan iman doonaa marka genotype iyo genotype kriteriyadii F2 generation-ka waxaan naga qornay waa 1 ee 2 R waaweyn 2 2 R weyn R yar iyo 1 2 R yar yar markii hore waxaan ka wadnayn experiment-kii Mendeley la taaluqay ama ku taaluqay B-balance-kan faalina bal xagga human-ka ma ku dabaqi karnaa experiment-ka uu sameeyay astaamaha bilaadanka kala dhaxlaya ma ku dabaqi karnaa waan ku dabaqi karnaa astaantan in soo qaadanay ee homoseges 3 year old man markii uu sheepkii dhagaha ka hadlayna ama qaabkii dhagihiin ay yihiin dadka qaar dhagoohu waxa weeyaan ee dhagihii laba in ka dhigayna dadka qaar dhagoohu waxa weeyaan waxay leeyihiin Free your love. Free your love. Waxaan oranaynaa dacal. Dhigto haddii qofka laalaado dacasha hoose haddii laalaado qofka waxaan oranaynaa waxa weeyaan waa free your love leeyeen oranaynaa. Dacal leeyeen oranaynaa. Ama waxaan oranaynaa dadka qaar waxay leeyeen waa attached. Attached your love oranaynaa. dadka qaarna arjowda yar u hooseysa waxa weeyaan ma loolato ee waxa weeyaan waa attached way ku dhigsantay in oranna qaarna way laalaada qaarna waa attached labadaas aan oranna marka hadaba yak homoseges free your love man nin homoseges waa kelmadda homoseges waxaan soo dhigana hadaan imka waxaan oran karnaa waa beer barer baan oran karnaa kelmaddi imka soo qaadanin nin saafi waa free your love ka saafi waa oo wuxuu leeyahay halkaas way lulataa way laalaadaa waxaan dacasha yar way lulataa ma walaalaadaa arjooda yar maaris wuxuu gursay women gabadh with heteroseges gabadhana heteroseges bay u tahay ki isagu homoseges baa gabadhana waxa u tahay ee free year love ku waxa u tahay heteroseges bay u tahay labadaas markii isku gursay waxa laga rabaa what are the phenotype and genotype of their children waxa laga rabaa genotype ka iyo phenotype ka carruurta iska dhalayaan ayaa laga rabaa wayay in hints yar baan bixinayna markaa hint ka yaran bixinayna ama clue ka yaran bixinayna wuxuu noqonayaa in square ban ban ee free year love waxay waa dominanti oo sheeqiye oo waa ka wax qarinaya attached year love waxay waa recessive oo kala sheeqinay saasina run bal hadaba genetic representation kan sameen way maxaan ku bilaawnaa waxaan ku bilaawnaa si format kan sameen jirnay ama habki format kan sameen jirnay baan ku bilaawnaa waxaan ku bilaawnaa parents kii sidaa lagaa parents kii maxaa laga rabaa parents kii waxa laga rabaa sidii caadiga ahayd phenotype koga en astaanta ku hadlin muqaalkayga iyo genotype ka genetic waxa ka sameysan yihiin aynu qorayn way phenotype ka dan qorno wax noqonaya waa free year lob calaamada ninkaynu qaadanna marka miilka calaamada salaamada waa free year kabadana gabadhana waxaan noqonaynaa salaamadaas inuu qaadanayna waxaan oranaynaa waa gabadhana waxa weeyaan ayadana waa free year love labadaba free year love labadaba free year love way xaraf waxaan u qaadanaynaa xaraf waxaan u qaadanaynaa xarfaha ugu suurta galsamayn u qaadanaynaa waxaan u qaadanaynaa in let's been oranaynaa waxaan oranaynaa let e capital is equal to free year love
halka e small line u qaadanayno attach yarlo inska sinsan calaamada sin qaadan wayay kan waxaan oranay marka hadaba waa homoseges buu ahaa kelmadda ag imkayna waxaan oranay homoseges wakaas wayay een gabadhana waa heteroseges gabadha hetero waa difference weyn sinin qoran wakaas way sidii caadiga ah waxaan sameynaynaa low of segregation kii waxaan sameynaynaa say gametes kii nagu soo baxaan wayay aan sameynaa low of segregation labadan aanu kala saarno wayay way capital iyo e capital iyo e small wakaas markii hore waxaan ku soo bandhignay markii hore by diagram balkan waxaan ku sameynaynaa by Banat square baan ku soo bandhignaa table here Banat square ki kiibaan ku sameynaa waxaan ku soo bandhignaa wayay table ka yar ama probability table ka yar waa sidan table ka yarbaansan table ka markan soo bandhignaa waxaan sameynaynaa gametes-ki ninka male gametes-ki xagana ku qoreynaa female gametes-ki dhinacana ku qoreynaa way gametes-ki ninku waa kan e capital iyo e capital gametes-ki female-kana waa kan way e capital iyo e small laba heterosexes ayaa sidaas ah labadan isku cross garee waxaan soo baxayaa laba iyo waaweyn wakaas kan iyo kan isu koroskare waa i weyn iyo i yar bas kan iyo kan isu koroskare waa laba iyo waaweyn bas kan iyo kan isu koroskare waa i weyn iyo i yar waxaa la naga rabaa doon sidii caadigeed waxaa la naga rabaa phenotypic ratio-di arrut su'aashu min ka jawaabina What are the phenotype and genotype of their children? In the children. Hey. Phenotype ka rutay shek. Waxaanu dhii e capital waxaanu qaadanay free year lob inu qaadanay. Is walna waxaanu qaadanay attached year lob. labada qof oo free year lob leeks waxay ku kala duwan yihiin xagga genotype ay ku kala duwan yihiin ninku waa homoseges gabadhana waa heteroseges waxaanay ka soo hadalnay haddaba ay carruurtu waa kuwan intan tableka nagu jirta weyn carruurta totan outcome-ka carruurta ay iska dhali karaan intan buu noqonayaa genotype-ku markaan ka hadlayno shape-kii dhigaha waaye qofkan markaa maxaan odhanaa waa free year lob qofkan maxaan odhanaa iida yar waa la qarinaya waa la maskarinaya waa free year lob free year lob free year lob marka carruurtu waxay noqdeen dhammaantood waa all free year lob bay yeesheen way waxaan soo qaadanaynaa genotypic ratio-di genotypic ratio-di labadana waa homoseges carruuri labadana waa heteroseges marka maxaan odhanaa waa 2 into 2 wakaas asunaanaa